kusoo dhawaada warka subaxnimada calan sida meediga fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarqo beelka furada oo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada jimca ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah sababta ka dambeysay inay 17 maalin kulmin xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya sa ahaatee Fadi Yasiin farmaajo ayaa awood u sheegtay xilibanada xili kala guur lagu jiray isla markaasina waxay ka cabsanayaan in mooshin degdeg ah laga keeno xilibanadii ayaa la kala firdhiyay isla markaasina golaha baarlamaanka oo shaqo culus u taalay ayaa la kala xiray xilibanada golaha shacabka ayaa wax kulan ah yeelan 17 ciishadii ee ugu dambeysay iyadoo dalka uu marayo waqtigii kala guurka ahay sida la xasuusto xilibanada waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xukuumadii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 24-kii Oktoobar 2020-ka iyadoo fadhigaasi uu gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursa Shiga Cabdiraxmaan sheegay inaysan jirin waqti ay fasax dheer ku qaataan isla markaasina howlaha yaala dardargelin doonaan gudoomiyaha wuxuu sheegay inay soo afjari doonaan kalfadhiga 7-aad sidaa daraadeedna ay si dhaqso leh ku furi doonaan kalfadhiga 8-aad 26-ka Oktoobar ayuu gudoomiyaha ka dhawaajiyay inuu furmay kalfadhigii 8-aad iyadoo loo baahan yahay inay dhammaystiraan howlo badan oo horyaala maadaama aysan isku dhigmin waqtiga u haray iyo waxyaabaha laga doonayo gudoomiye Mursal wuxuu xilibanada ku wargeliyay inay isbuucii 3 maalmood kulmi doonaan si loo dardargeliyo howlaha horyaala baarlamaanka mudaxile kiisa si dhamaanaya wixii ka dambeeyay 16-kii November waxaa gaabsi ku yimid kulamadii xilibanada baarlamaanka gaar ahaan laanta xeer dejinta ma qabsoomin wax fadhi guud ahi xilibanada baarlamaanka waxay ku milmeen ololaha doorashooyinka iyo xiisaha ka jira dalka iyagoo u kala qaybsamay doorashooyinka gobollada ay kasoo kala jeedaan waxayna xusulduub ugu jiraan sidii ay mar kale kursigooda u heli lahaayeen isla markaasina baarlamaanka kusoo laaban lahaayeen maalmihii dambe waxaa socday shirar u qabsoomay musharaxiinta mucaaradka guddiga doorashooyinka uu muranka ka jiro oo howlahooda iska wato tabashada iyo cabsida laga qabo boob ku yimaada kuraasta waqooyi iyo kuwa banaadiriga ahi oo weli jirta waxaana jirta xiisad guud oo ay xilibanada golaha shacabka ku lug leeyihiin gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursa Sheikh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muuday waxay 23-kii November 2020-ka ka qayb galeen shirkii u socday musharaxiinta mucaaradka tiyo ay jirta inay kulamo gooni gooni ay musharaxiinta kula yeesheen goobo kala gadisan waxaa la fahamsan yahay in ololaha doorashada ee jira ay saameyn ku yeelatay qabsoomidda kulamada u haray golaha shacabka federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee tan iyo markii 23-kii labada gudoomiye ay la kulmeen mucaaradka farmaajiye Fahad Yaasin waxay xoogga saareen in marnaba ay halkaasi kulamo qabanin maadaama ay ka cabsanayaan in mooshin degdeg ah laga keeno waxyaabaha ay sameynayaan si kastaba ha ahaatee weli wuxuu u afduuban yahay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweyne farmaajo Fahad Yaasin iyo xilibanada sida weyn u taageersan oo doonaya inaysan gacanta madaxweyne farmaajo ay ku bixin ay mar kale kusugooda waayeen isla markaasina u nacamlaynayaan si ay mar kale u soo laabtaan dhinaca kale xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo laga filayo inuu soo saaro qoraal ku socda mucaaradka qaranka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu wada hadallo ugu yeero musharaxiinta mucaaradka si xal siyaasadeed loo gaaro ilaa wareedyo ku dhow midowga musharaxiinta ayaa calan sida meediya u sheegay inay wargelin ka heleen fila Soomaaliya taasi oo ku saabsan qoraal uu ku dalbanayo in ay madasha musharaxiinta la kulmaan oo ka wada hadlaan sidii loogu gudbi lahaa jawiga cakiran ayuu yiri ilaa wareedyo ka tirsan madasha oo la hadlayay warbaahina dhif ahi xubnaha warka soo dusiyey oo intaasi ku daray inay qoraalkaani filayaan in saacadaha soo socda uu soo baxo isla markaasina fila Soomaaliya waa ay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan xilliga la soo saari doono qoraalkaasi laakiin saacadaha soo socda ayay soo dusiyeen madaxweynaha wuxuu mar walba diyaar u yahay in xaaladaha dalka xal loo helo ayuu ku hadal gaabsaday qof codsaday in la magacaabin magaciisa saxda ah ka tirsan madaxtooyada musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda rumaysan in cadaadis xooggan oo ka dhashay go'aanadii ay Khamiistii tagtay ka soo saareen Muqdisho iyo midka beesha caalamka ay hoggaamisay in madaxweynaha uu dalbado kulamo si kastaba ma cadda sida heshiis kasta oo la gaaro uu u dhaqangali karo ayada oo la xusuusta in qodobo ay horay ugu heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran aanay meel marin isla markaasina madaxweyne Farmaajo gabi ahaan buu ka baxay ballantaasi xog xasaasi ah musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha oo ku faraxsan dib u dhaca doorashada dalka musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay dadaalkooda ku jiraan u muuqataa mid ay doorashada dib u dhaceeda ka shaqaynayaan isla markaasina horay ay ugu digeen naftigooda in aysan doorashada dib u dhicin hase ahaatee ayaga ayaaba gees kaga dhagan ayaa la leeyahay dib u dhaceeda ma cadda sida ay ku suurageli karto qabashada doorashada xilligeeda ahi qaybtooda jadwalka uu fashilmay isla markaasna la og yahay in iminka ilaa 10-ka December la doonayay inay dhismaan aqalka sare
aqalka sare ayaa lagu waday in 1 December ilaa 10 December la soo doorto mana muuqata ilaa iyo hadda in la soo dooran doono golaha shacabka Soomaaliya ayaa 10 ilaa 27 bisha loo qorsheeyay in la soo doorto lamana oga in dhaqan geli doono iyo in kale arintaasi doorka ugu weyn oo muuqda ayaa ah in la helo jadwal sax ah oo mucaaradka iyo muxaafidka isku wada ogol yihiin qaarkood musharaxiinta madaxweynaha ma haystaan dhaqaale ay kula dagaalami karaan madaxweyne farmaajo maadaama madaxweyne farmaajo dhaqaalihii dalka iyo dhaqaalihii qadar uu ku fadhiyo waana tan caddaynta u ah doorashada dib uga dhacdo waqtigii loo asteeyey isla markaasina la sheegay in dhowr mar laga digay arintaasi inay dhacdo madaxda dalka hadda hoggaamisa waxay hore u sheegeen marar badan in aysan marnaba dib u dhici doonin doorashada xilligeeda ku dhacda Soomaaliya si kastaba ha ahaatee arintani ayaa iminka waxay khasab ku noqonaysaa mucaaradka in ay liqaan maadaama ayaga naftigooda ay qayb ka yihiin in doorashada dib u dhacdo hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inay dardar geliyaan golaha aqalka sare isla markaasina ay dhag jalaq u siinin mucaaradka halka mucaaradka haddii dowladda tallaabo qaado ayagana ay tallaabo culus qaadi doonaan isla markaasina hotel jazeera ay ku qaban doonaan doorasho si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa aad u cakiran waxaana la leeyahay 48 saac ee soo socota madaxweyne farmaajo ayaa mucaaradka la hadli doono amaba qoraal ka soo saari doono dhinaca kale budlaan oo qorsheynaysa inay xirto xildhibaanadii xasanada laga qaaday maanta xildhibaanada baarlamaanka budlaan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada garoweye xarunta maamulkaasi ayaa xasanada ka qaaday ilaa 8 mudane oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka budlaan kadib eedeymo culus oo loo jeediyey kulankaasi oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa ka qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee maamulka budlaan kaas oo golaha wakiilada ka hor akhriyay eedeymaha ka dhanka ah xildhibaanada xasanada laga qaaday waxaana ka mid ahay eedeymaha loo jeediyey falal ka dhan ahi jabinta xeer hoosaadka iyo anshaxa baarlamaanka maamulkaasi kadib markii maanta xasanada laga qaaday xildhibaanada 8 ahi ayaa waxa uu xeer ilaaliyaha guud ee budlaan ku dhawaaqay inaysan ka bixi karin magaalada garowe ilaa inta laga horgeynayo xubnahaasi maxkamad sare ee maamulkaasi sidoo kale waxa uu xeer ilaaliyuhu sheegay inay xadidayaan dhaqdhaqaaqyada mudanayaasha isla markaasina ay gacan ku hayntooda la wareegayaan ciidamada ammaanka budlaan ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda sida ay ogaatay calaamada media maamulka budlaan ayaa qorsheynaya in 8 xildhibaan oo si weyn uga soo horjeeday guddoonka baarlamaanka lagu xukumo xabsi guri sida ay siyaasiyiin horeba loo geliyey xabsi gurigaasi xildhibaanada xasanada lagala noqday ayaa loo haystaa inay maalintii isniintii ahayd ay is-hortaag ku sameeyeen kulanka uu wasiirka qorsheynta budlaan ku hortegi lahaa golaha wakiilada waxaa kale oo eedeymaha loo haysta ka mid ahay inay 8 xubnood ay ku kaceen falalka soo horjeeda sharafta iyo karaamada golaha wakiilada budlaan sidoo kalena ay sameeyeen carqaladayn ka dhan ahi howl maalmeedka shaqo ee golaha wakiilada iyagoo aflagaado u geystay guddoonka iyo xubnaha kale ee golaha sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud xildhibaanada xasanada laga qaaday ayaa kale ah maxamed axmed caalim muuse saciid xuseen suleybaan faarax ciise cabdiqani abshir suurad cabdiraxmaan diiriya carab cabdiraxmaan maxamuud maxamed cabdicasiis salaad gacamey iyo cabdijamaal cismaan maxamed dhinaca kale maxay ka wada hadleen madaxweyne qoorqoor iyo danjiraha midowda yurub u fadhiya soomaaliya nicolas barlange madaxweynaha dowladda galmudug mudane axmed cabdi kaariil qoorqoor ayaa maanta muqdisho kula kulmay safiirka midowda yurub u fadhiya soomaaliya danjire nicolas barlange madaxweynaha iyo danjiraha ayaa iska xog wareystay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalka iyo ahmiyadaha galmudugta cusub iyo mashaariicda horumarineed ee midowda yurub ka wadaan galmudug madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey taageerada joogtada ay midowda yurub la garabtaagan yihiin soomaaliya danjiraha ayaa ugu dambeyntii ballan qaaday in ay sii joogdayn doonaan garab istaagga dowladda galmudug isagoona sheegay in ay dardargelin doonaan howlaha socda isla markaasina garab buuxa ay sii doonaan maamulka galmudug